أنا واحد مثلا هيئة عين مسكا لغاية سنة دو دي ودن بيسي عن جودمي هو لقاء بفر بضل بان قبرني استراتيجية دا عن كوبلا عمي أمسلين هاي ويروها بونت هاي وحوي استراتيجية دا إن إنت عن إنشارك اللي قليم دات كلا بدباديو إنشارك وحبتاري مايو هدان بدبادي عن جودم بكا توجه الرئيسة أنا نو آل سقوط حال الجنة وحوي هنا إنه هلا حق إلا سديد سنة دودة وآي مولا شقيه مولا ترافيدو سديد دي سنة دودة قدم بيجي أكسجنة دي كده عي يشيلكي أنت كل متي وحسنة في كوبها إلا يو أفرت مليون دولار ومك يو بربرة تقال أيا كوبها أيا كبح سومالي لان waxaan ku xigsiinay oo ku xiga inaanu helno caymis casri ah. Caymiska waxaanu ka dhignay caymis la jaan qaadi kara dunida geeska afrikana ugu horeeya hadaan ugu horeeya waa kii labaad. Waxaanu hirgelinay inaanu ka dhigno online shirkadaha iyo diiwaangelinta iyo sistemka aanu ku shaqaynaynay maaliyadeed inay noqdaan system casri ah. Waxa saddexaad anaga hadafkayagu saddexaad istaraatiijiyadu u yahay inaanu ka kaabno magta iyo burburka dhaqaale ee wacay uu geysto shilalku. Shilalku hadday noqdaan gawaadhida, hadday noqdaan dabka, hadday noqdaan shilalkan kale baaranka loo yaqaano bank insurance si ay baaranku ay ugu talagalaan inay geliyaan lacagtoodii ku dhiiradaan. Shirkadda caymisku waxay soo martay marxalado fara badan. Shirkaddii ugu horreysay waxaa la aasaasay 2011 madaxweyne. Maadaama baaranku 17 sanadood jiraan, caymiska Soomaaliland wuxuu jiraa 22 ilaa 23 sanadood. Waan ugu mahadinayo ninkii ugu horeeyay caymiska ka bilaabay oo horena noo sheegay Cumar Xaashi. Shirkaddaas iminka waxay marayaan 7 shirkadood. 7 shirkadood baa iminka aanu filaynaa madaxweynuhu inuu noo daahfuro caymiska qaranka. Waxaanu la leenahay cilaaqaad online ah oo joogta ah ilaa iyo 6 wasaaradood. Ugu horreysa wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha, sababtoo ah haddaadan dadka muwaadiniinta ah xogtooda aanad haynin waa dhibaato. Marka waxa ugu horreysiinay inaanu helno macluumaadka oo aan online ugu xidhannahay wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda maaliyadda, gawaadhida marka la gelinayo inshooranka, in aanu ogaano in ay bixiyeen canshuurtii wadamarista ahayd. waxaa ku xigay inuu BBG-da tanu yaqaano ama MOT-da qolada Ingiriiska uu yaqaanaan inuu gaariga sifad qabo ayuu ku xidhan yahay. Waxaasoo dhan waa wada online. Waxaanu ku xidhannahay wasaaradda gaadiidka oo aanu gaariga macluumaadkiisa aanu ka helayno oo tafatirano dee dhammaystiran. Waxaanu si wanaagsan ula shaqaynaa qolada traffic-ga oo iyaguna macluumaad aad u fara badan na siiyey. Waxa kale oo aanu aad iyo aad uga shaqaynaa oo aanu guddi wada sameynay wasaaradda caafimaadka, maadaama uu shilalku dhimashadu day ugu xun tahay oo hadii qofku markuu dhinto waa qof aad dee martiisii iyo aada garanaysaa. Laakiin waxaa ka xun dhaawaca sanadkii waxaa dhaawacma ilaa 6,000 qofood. 6,000 qofood dee marka inta badani ay caafimaadaan ilaa 2,000 qof oo dhaawacooda wuxuu noqonayaa wax barminanta oo maaragtay dee dakhtaruun ku jira. Marka wasaaradda caafimaadka oo ku kala dakhtaradoodii min ceergaabo ilaa iyo awdan 110 isbitaal ay leedahay, waxaanu aad ula shaqaynay wasaaradda inaanu yeelano guddi joogta ah oo aanu isticmaalno dakhtarada dowladda, maadaama ay wadanku aad u weyn yahay. Wasaaradduna waxay nala samaysay guddi
gudiga soo koobay gudiga caymiska iyo traffic-ka iyo wasaaradda caafimaadka inshuuranada imika lagu soo dhiiranaya oo maadaama insuuranku uu yahay runtee insuuran loo kala todobada insuuran waxaa jira waxaa loo yaqaano reinsurance maadaama imika maqleen insuurankii la furayo waxaa noo yimid saddex shirkadood oo reinsuran waxaa ugu weyn shirkadaha cilaaqaadka la leh shirkada Lloyd's International oo iyadu awood u leh inay wixii 50 billion iyo ka badan reinsurance u samayn karayaan shirkadahiinana ku xidhan oo cilaaqaad la leh waxa nala jooga iminka halkan wadashan shirkad ka socoto reinsurance oo la yidhaahdo Zibri waxaa leh geeska africa dowladaha geeska africa iyaguna way noo yimaadeen waxaanu kala saxeexanay MOU si ay noola shaqeeyaan oo shirkadahiina ula shaqeeyaan maadaama ay culayska ka qaadaan haddii culays ka badan ku yimaado waxaa iyaganala joogaa shirkada la yidhaahdo Ethiopian Re oo aanu maanta kala saxeexanayno MOU shirkaduhuna ay kala saxeexan doonaan MOU caymisku wuxuu soo maray imika wuxuu jiray ilaa 3 sannadood xeerkii lagu aasaasay 2020 baa la aasaasay xeerkii shirkadaha lagu maamulayayna madaxweynaha wuxuu noo saxeexay sanadkii hore 2023 waxaan aad maanta jecelahay inuu madaxweynuhu noo dah furo oo wixii maanta ka dambeeya inshoorankii uu dhaqangalay oo aynu ku bilaabi doono shirkadaha ugu dadka ugu horreeya reer Soomaaliland hay-adda caymisku waxay ka kooban tahay ilaa 60 qofood waxay ku kala joogaan gobollada iyo Hargeysa hay-adda caymisku waxay tababartay ilaa 45 qofood laanu haddaanad tababarka shaqaalaha aanad sare u qaadan knowledge-kooda iyo cilmigooda waxaanu tababarnay ilaa 45 qofood oo aanu islaamic itikaaf insurance-kan ku tababarnay waxaan hadalkeena ku soo gabagabeynayaa waxaanu cilaaqaad la yeelanay oo aanu la saxeexaynay heshiis madaxweyneed dowladda Ethiopia maadaama lagu dhawaaqayo isticmaalkii dekedda berbera oo gawaadi badan aan ka fulayno xagga Ethiopia caymiska loo yaqaana Ethiopian Insurance Corporation oo iyagu mas-uul ka noqon doonaa Ethiopia baabuurta Ethiopiankii halkan imanaya iyaguna baabuurtiina halkan ka tegeysaa Ethiopiana inshoranka noo inshoran garaysa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkadda Alhuda iyo dhammaan shaqaalihii soo diyaariyey noloshan sharafta leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.